مرشحين حزب برواقو ee degmooyinka Dorhoriya Gaashaamo oo maalmihii dambe ku jiray laha doorashada ayaa xilli habeenimada si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Gaashaamo. Intaas ka dib subaxnimadii wafdiga murashaxiinta ayaa kulan la qaatay boqolaal shacab oo taageeray xisbiga Barwaaqo. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Jaraar Maxamuud Axmed Suldaan. Waxa weeyaan dadaal baa samaysan sida loo soo dhaweeyseen ee loo soo dhaweeyseen ee loo shaqeeyseen waa ku mahadsantihiin. Waxa maanta aragtaan hospitaalka qiimaha leh ee ku yaalla degmada Gaashaamo inuu shaqeeyo oo uu noqdo mid looga yimaado muddo dadka shaqeeya ay u soo tallaabaan. Waxaan idin leeyahay dadweynahaygow, war maanta meel aynu kala oo maxaa ku dhalaa la sii qoolaaliyaa ma jirto. Xisbiga BB baa inagu furan, dhalinyaradeenna iyo waxgaradkeennuna aad iyo aad bay u mahadsanyihiin inaynu xididada adkaysanno, inaynan jaaliskeenna luminin. Haddaynu gobol doonayna iyo haddaynu kawsil doonayna, waxna waa inoo qabsoomeen, waxna waa dhiman yihiin. Waxa dhiman dowladdu meynu ka helayna xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa xukuumad matali karta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool. dhinaca kale wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha deegaanka Soomaalida Abshir Cumar oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmada Gaashaamo ayaa ka hadlay waxyaabaha ay qaban doonaan marka shacabku codka siiyaan. Xisbigeenu waa Barwaaqo, waa xisbiga degmada. Marka hore dheef waynu ka helnay, iminkana dheef waynu ka haynaa. Mashruucyada ugu waaweyn ee degmada ka dhisan waa xisbiga hirgeliye weeyaan. Dhakhtarka waa aragteen, iskoolka waa aragteen, biyogelinta waad aragtaan, biyogelintii wareego iyaduna socota oo ceelkii la sameynaya waa aragtaan. Sidoo kale murashaxiinta kale Cabdixaafid Cali Cabdi iyo Warsan Cawiil ayaa shacabka ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga Barwaaqo. Xisbigeennana haddii Ilaahay ka dhigo calaamadiisa ma garanaysaan waa gruubka. Maalintaa codka ugu rudeeyaana gruubkaasi ma seegin. Kolley waxaan nahay mas-uuliyiintii u dhashay degmada, ogna baahida degmada, ma lihiin kolley cidab la farayo. Waxaan nahay rag xoogaha oo degmada muddooyinkii uun bilin joogay baahida u baahda degmada loo hayo. Insha allah waxaan doonaynaa in aanuna baahida degmada soo dhicino miis kastana iyo albaab kasta iyo wadna kasta inala gasho inaan maxay tahay aan baahideena aan dibaayi doono. Idaguna waxaanu codka aad la siisaan dhammaantii. Gaashaamood mar hore iyo mar labaad waan ballanay, ballanteennu meel bay ahayd. Maanta waxaan rabnaa ballanteed maalinka hore naga qaadeen inaan maanta aad fulisaan wiigagan soo socda inaad noogu deeqdaan fartiinna oo nagu garab istaagtaan si aan idin noqonno dad idin matala oo idin soo dhiciya xuquuqdiinna. Waxaan rabnaa inaad idinkuna aad nagu garab istaagtaan ood codkiina na siisaan, kadibna nagula xisaabtantaan wixii aad maanta aad noo qabateen in aanuguna waajibaadkiinnii iyo abaalkiinnii aan soo celinno insha allah. Ugu dambeyntii waxgaradka degmada Gaashaamo ayaa sheegay in codkooda iyo cududooda u horayaan xisbiga Barwaaqo. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii ama gudoomiyihii dhalinyartii kacdoonkii Cabdiilay, haddana waxaan galay mucaaradka. Mucaaradnadana marka lagu raagana waa lala qabsadaa iminka mujaahidnimaa sheegtaaba mararka qaarkood. Mucaaradkii markii aanu galay sistamkan mucaaradka u galay wuxuu ahaa nidaamka xisbiyada badan ee waddanku qaateen. Waxay noqotay nasiib darro xisbiyadii xisbiya curdina oo iminka la aasaasay oo bila jiray, nasiib darro si kadiisa xisbigii isagoo wax talaan la weydiin ayuu doorashadiiba ka baxay. Deba waxaan aragtay xisbigii anigiioo taagan buu isagii dhacay. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa sahan haddii meel loo diro, annagu sahan baanu ahayn. Waxaan rajaynaynay meel BB ka mudan inaanu dadka u soo weelayno, laakiin waxaanu soo noqonay. Aanu idiin sheegaynaa hortu reeraha meel loo raraa ma jirto. Annagu waxaanu nahay odayaasha degmada, xisbigu wuu nala shaqeeyey, annaguna waa nala shaqaynay, waa ogeydeen. Markii ay abaartu dhacday, mas-uuliyiintana waxay ahaayeen iyaga oo aan xildhibaana ahayn ayay nagu hagayeen. Maantana insha allah waxaynu rajaynaynaa markay xil qabtaan inay ka sii badiyaan baynu rajaynaynaa. Intaasi kadib wafdiga iyo sidoo kale shacabka ayaa socod lugah ku dhex maray magaalada Gaashaamo si ay u muujiyaan taageerada xisbiga loo hayo. Baraacal Qaaje, Telefishinka Saab, Gaashaamo.